Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa weli wada kulamada gargaarka ah ee ula yeelanaya hoggaamiyeyaasha dowlad goboleedyada oo ku sugan Muqdisho. Habeenkii xalay ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la yeeshay hoggaamiyeyaasha maamulada galmudug Koonfur Galbeedyo Hirshabeelle, isagoo kala hadlay arrimo la xiriira furitaanka shirka golaha wadashiga qaran kaasoo dhowaan lagu wado inuu ka furmo Muqdisho. Qoraal lagu baahiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ay ka hor shirka wadatashiga qaran ee dhowaan ka furmaya Muqdisho ka wada hadleen arrimo hordhaca. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa soo gaaray Muqdisho, sida lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale ra'iisul wasaare Rooble ayaa habeen ka hor waxa uu sidan oo kale ula kulmay hoggaamiyeyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ugu tegay hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, isagoona kala hadlay qabsoomidda shirka uu iclaamiyey toddobaad ka hor. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa u muuqda guud ahaantood inay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee uu hore ugu dhawaaqay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo shirkani uu dhaliyay kala qaybsanaan markii hore. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid si weyn loo wada sugayo, sidoo kalena Muqdisho waxaa laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee la xidhiidha qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaranka. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa ah mid diiradda si weyn loogu saari doono carqaladaha ka jira doorashooyinka Soomaaliya ee sida gaabiska u socda iyo in la saxo qaladaadka ku jira. Hore waxa uu shirkani u iclaamiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya 27-kii bishii Diseembar sanadkii tagay ee 2022, balse khilaafkii dhacay dartii waxa uu shirku soo dhaafay xilligii loogu talagalay amniga guud ee waddanka. Sicitaanka habraaca doorashooyinka iyo waqti cayiman la soo gabagabeeyey doorashada waa qaar ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee ujeedku u yahay in lagaga hadlo. Xubnaha golaha wadatashiga qaranka ayaa doodada ka yeelan doona caqabadaha haysta doorashooyinka, sidoo kalena warar soo ifbaxaya ayaa sheegaya in dowlad goboleedyada qaarkood ay si weyn u danaynayaan halkan ay ku soo bandhigaan fikrada la xidhiidha howlaha doorashada. Magaalada Muqdisho waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaran, waxaana shirkani isha ku haya shacabka Soomaaliyeed, wakiilada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana la sugayaa noocay noqon doonto natiijada kama dambaysta ah ee ka soo bixi karta shirkan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hore u sheegay in ay ka go'an tahay dardargelinta dadaal kasta oo waddanka lagu gaarsiinayo qabsoomidda doorashada. Shirkanna waxa uu ka mid yahay, sida uu sheegay, kuwa aasaaska u ah in la qabto doorasho hufan, hagaagsan, oo ay ku wada qanacsan yihiin guud ahaan saamilada siyaasadda ee Soomaaliya. Idaaros Magne, wararka laantaafka Soomaaliga ee CBA TV, Muqdisho. Hadal. Oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.